kusoo dhawaada warka habeennimo calansida media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sarkoon beelka furu daa wararka ugu dambeeya waa habeennimo arbaca ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog xog xasaasi ah jawaari iyo dhinacyo kale oo miisaan culus oo ku biiray shirka ka socda magaalada muqdisho isla markaasina gebi ahaan xaaladda fila soomaaliya way ku culus tahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya maxamed sheikh cismaan jawaari ayaa caawa ku biiray shirka musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ugu socda magaalada muqdisho. Brofesor jawaari ayaa kulan gaar ahay la qaatay musharaxiinta shirkooda uu galay maalintiisii afraad isla markaasina maalinta beriya oo arbacaa la filayo in halkaasi lasoo gebagabeeyo inkastoo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin. Gelinkii dambe ee maanta ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo shirka balse ma dhicin oo waa uu sii dheeraaday wakhtigiisu ilaa haddana lama shaacin wakhtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo. Warar qaar ayaa sheegaynayo in ugu dambeyn berita arbacada lasoo gabagabeyn doono. Tan iyo shalay waxaa si isdaba joog ahay shirka musharaxiinta ugu biiraya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta kale sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ayaa galabta ka qayb galay shirkaasi. Inkastoo aan la caddaynin goorta lasoo gabagabeynayo shirka haddana wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno shirkaasi waxa ay sheegayaan in xataa laga yaabo berri inuu ku sii darsado. Warmurtiyeedka shirkaasi ka soo bixi doona ayaa ah mid isha aad loogu wada hayo islamarkaasina laga war dhowrayo dhawaqa ka soo yeeri doona musharaxiinta mucaaradka ahi. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan doorashada. Si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba dadka siyaasadda soomaaliya ugu culus ayaa gebi ahaanba ku soo biiray mucaaradka islamarkaasina fila soomaaliya ayaa xaaladeeda aad ugu xun tahay lamana oga in ay go'aankaasi bedeli doonto. Haddii beesha caalamka ay la safato mucaaradka waxaa hubaal ahay farmaajii fahad yaasin inay guddigaasi kala diri doonaan islamarkaasina ay dhihi doonaan waa in guddi cadaalad ahay lasoo dhisaa. Si kastaba ha ahaatee lama oga berrito waxa ka soo bixi doona shirkaasi. Dhinaca kale maxaa ka jira in madaxweyne guud laabe loo diiday inuu tago magaalada beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa sheegay inaysan jirin cid ka soo horjeeda booqashada la sheegay in madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guud laabe ku tagayo magaalada beledweyne. Ma jiro hal qof oo diidan in madaxweyne cali guud laabe uu yimaado beledweyne wixii ka dambeeyey maalinta khamiista ahi ayuu yiri yuusuf dabageed oo warbaahinta kula hadlaya magaalada beledweyne. Dabageed ayaa sheegay inuu dhammeeyey tabashooyinkii jiray uuna diyaar u yahay inuu qanciyo cid kasta oo tabasho qabta. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd uu ku baaqay madaxweynaha hirshabeelle cali guud laabe safar uu ku tagi lahaa magaalada beledweyne kadib markii ay soo baxeen hanjabaado ka soo yeeray ciidamo ku sugan duleedka magaalada beledweyne kuwaasi oo sheegay inuusan imaan karin beledweyne. Madaxweynaha hirshabeelle haddii uu yimaadana ay weerari doonaan. Kulamo dhexmaray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada diidan cali guud laabe iyo maamulka gobolka hiiraan oo la doonayay in arrintaasi xal loogu gaaro ayaa fashil ku soo dhammaaday sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku sugan magaalada beledweyne. Si kastaba ha ahaatee cali guud laabe ayaa iminka la leeyahay safarkiisii dib ayuu u dhigay. Dhinaca kale shariif xasan madaxweyne farmaajo wuxuu tashay jaakad keligiis u gasha. Madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan shiikh aadan ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar oo sheegay in doorashada soo socota wareegga koowaad lagu kala bixi doono. Sidoo kale shariif xasan ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu doonayo in uu keligiis u tartamo isagoo sheegay in horay loo soo arkay nin keligiis tartamay balse la mahadin waayey. Mahdi Guuleed waxa uu yiri Baydhabo hal wareeg ayaa ku guuleysanay Baydhabana wixii ka dhacay waa la ogaa dad ayaa la xiray dad waa la dilay wixii kale ee ka dhacayna waa la wada ogyahay. Galmudug inkastoo dad raalli ka ahi ay jireen wixii ka dhacay waa la wada ogyahay. Jowhar inkastoo iyadana dad raalli ka ahi ay jireen wixii ka dhacay waa la wada ogyahay ayuu yiri Shariif Xasan. Madaxweynaha talada haya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu sidoo kale ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in doorasho lala galo balse uu doonayo wax uu keligiis maamusho. Ilaa carta ayaan dowladnimada Soomaaliya ku soo dhex jiray weli ma arag ayuu yiri doorasho hal wareeg ku soo dhammaata waxaana arki jirnay ayuu yiri doorasho laysku daalo oo la baahdo oo wareegyo dhowr ahi laysla maro sidaa daraaddeed doorasho hal wareeg ahi waa diidnay ayuu hadalkiisa ku sii daray Shariif Xasan. Hadalkan ayuu madaxweynihii hore koonfur galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan ka jeediyey shirka Muqdisho uga socda maalintiisii afraad musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo berri lagu wado in lasoo gabagabeeyo.
حق حساسية قدو بيمود أو عفيس كده البداية حسن علي خيري كدبنا قرطي إنو سميه حيل كقادستي تضبط دقيقة كده عدي بارلمان فدرالك صومالي إسلام مركاسنا رئيس الوزارها حلك اللغة قاضي قدومي كوحيقين ككوبا دي بارلمان كفدرال كصوماليا عبدولي إبراهيم مودي أو قراب الله أفاد ياسين أو شالي كقيب غلي شركي مشرحين تحلك مدحوينها أو قصعودي مقالة مقدشة أيا كقرابي حلك تورستي حسن علي غير إسلام مركاسن أوهو دي جلبها قبصدي شاقينا إن فيلا صوماليا إن من كلاد لوغ سوبيحيي مدحوينا فرماجنا قيانا وين أو كلوك عاي إسلام مركاسن إن من كهد كدن بيسو إيكا سوهر جيدا معارض كان أي لم ديهين مودي أيا عفيس كدال بدي حسن علي غير إساقا أو خيرتي إنو إس sagu ka dambeeyay fulintii qorshihii lagu riday xukuumadii oo hoggaaminayay sida ay xubna goob joog ah u sheegeen calaamada media waxa uu shirkaasi oo albaabada u xirnaay uga waramay qaabkii uu u dhacay abaabulkii oo baarlamaanka kalsoonida ugala laabtay xukuumadii qeyre isagoona xusay in qorshahaasi uu intiisa badan lahaa asiga isla markaana ay la fuliyeen mursal madaxweyne farmaajana qayb uu ka lahaa حسن علي خير أيا عفيسك أو كدل بدي عبدولي مودي كو أقبلي شركي شلي أو غوبجو كأها قدوميها بارلمانك محمد مرسل شيخ عبد الرحمن إلا حالي فيتكي هالكاسي أي ودي جوغين قدومي كو حيقينك بارلمانك فدرالك صوماليا مستر مودي أو قراب الله فاد ياسين أيا أو قدن بينتي كد واجيي إن خير أي أو ناكسينيد إن حلك لغا قادو مرك الله فيريو حالك أو إمن كتاغن يهي دلك ما دام أو وجه يو دورش أي كو حيران يهين درين بدن إسلام مركاسين حوق مقوني أي ولد في الصوماليا kastabaha ahaatee waxa macquul ah inuu muuday si weyn uga soo horjeedo Fahad Yasiin maadaama Fahad Yasiin oo kursiga muuday ku cariirin rabo isla markaasina ay tahay in ay daacad ka tahay in uu ku soo biiro mucaaradka dhawaan ayay ahayd markii sidaan oo kale uu Xasan Cali Qeyre ka garaabay weerarkii 17 December 2017 ay ciidamada ka tirsan dawladda ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoona raali gelin buuxda ka siiyay arrinkaasi cafiska muuday ayaa sidoo kale u muuqda mid qayb ka ah isla baxarashada siyaasiyiinta maadaama xilligan la isugu diyaarinayo doorasho midaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin mucaaradka iyo madaxda u sareysa dalka si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii muuday ayaa isku soo xoray mucaaradka isla markaasina ka dalbaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre cafis iyo wada shaqeyn sidoo kale waxaa macquul ah inuu mucaaradka si weyn ula softa isla markaasina weerar uu ku qaado ninka qaraabada ay yihiin kursigiisana doonayo waa Fahad Yasiin iyo farmaajo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay shirka midowga musharaxiinta oo lagu waday in uu soo gabagabo gelinka dambe ee maanta ayaa maalin kale oo hor leh lagu daray iyadoona maalinta biri ahay war murtiyad shirkaasi la soo saari doono isla markaasina halkaasi lagu soo gabagabey doono maadaama shirkaasi ay ka soo qayb galeen haweenka iyo bulshada Soomaaliyeed sidoo kale ganacsatada dalka ayaa inta badan ka soo qayb galay si kastaba ha ahaatee ugu dambeyn birito ayaa la soo saari doonaa war murtiyad ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay askari qoyskiisa ku dilay Muqdisho iyo qasaaraha ka dhashay waxaa faahfaahin dheeraad laga helayaa weerar uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya u geystay qoyskiisa kadib markii uu bam gacmeed ku qarxiyay xilli ay ku sugnaayeen gurigooda oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir falka uu askarigaani geystay ayaa yimid kadib markii isaga oo soo cabay waxyaabaha maanka dooriyaha oo xalay gurigiisa tagay kadibna uu muran soo kala dhex galay isaga iyo qoyskiisa taasoo ugu dambeyntii keentay inuu ku qarxiyo bam gacmeed waxayna goob joogayaasha sheegeen in dhammaan qoyskii ay ku sugnaayeen hal qol oo guriga ka tirsan ay geeriyoodeen weerarka uu askariga u geystay qoyskiisa ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda Cali Kamiin waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana ugu muruga badan in ay ku jirto hooyadiis inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaasi ku dhintay 4 qof oo ay ku jirto hooyada dhashay askariga lagu eedeeyay inuu falka geystay sidoo kalena dadka dhintay waxaa ku jira wiil uu dhalay asiga naftigiisa sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay 9 qof oo ku jiro askariga falka geystay walaalihiis adeerkiis iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa waxaana la soo sheegayaa in dhaawaca askariga uu yahay mid aad u daran askariga falkan geystay oo lagu magacaabo Nuuraaye ayaa waxaa la soo sheegayaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda isagoo dhaawac ahay dhacdadani ayaa waxaa la yaab ku noqotay dadka dariiska ah iyo dhammaan kuwa Muqdisho degan mana ahan markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidamada dowladda uu geysto fal noocan oo kale ahi waxaana ugu dambeeyay falkii uu askari ka tirsan ciidamada dowladda rasaas xoogan ugu furay qoys uu gabar ka qabay isla markaasina halkaasi dukum daakum ka dhigay si kastaba ha ahaatee ciidan aan tababar lahayn isla markaasina maanduuriyaha si xun u isticmaala ayaa shacabka Soomaaliyeed waardiye ahaan looga dhigayaa isla markaasina ayaa la leeyahay waa askari qaran si kastaba ha ahaatee tinin hooyadiis iyo wiilkiisa dilay miyaa shacabka Soomaaliyeed ka daafacaya cadawga Soomaaliyeed